بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد ولاليال واحد كسو دواتان برنامج كلاه او ادريان دنبه كلا سوتين تي فيغان ستار ان ساعدها نو كلاه كسو غلا ان مالنت سبتي ذا هبينكو اسنينتو سو غليسو ورك ان ورك دبدي 10 سيدو كلا نا جرايد كا ودن كسو بخاي راديو هرغيسه وبسايديده يو يوتيوب يدا اد كلا سوكن كرتان ayaa halkii aynu kasii wadayna in waxaan barnaamijka magaciisi mar kale hadaan inigu celiyo waxa la ilaada barnaamijka baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud wax ka soo qabtay rubuc qarnigi tagay ee ku dayashada mudan sidoo kale qofkii soo baxaba waxaanu rag iyo dumar ba ugu yeelayna haliyay maadaama danta guud ee laga haajiray wax weyn ka qabtay oo hadii biin maayo danta guud wax ka qabadkeeduna ayna fududeen sidii macna qof dagaal galay oo kala hadii biin maayo uu yahay ayaanu haliyay sida ugu bixinay waxaanu hadii biin maayo kala ku soo dhaweeyneyna dhamaan inay ka soo qayb galaan barnaamijkuna laba qaybood buu ahaa qayb dadweynuhu codka ay soo bixiyeen oo ay yidhaahdeen hadii biin maayo dadkaas aanu filayna rajaynayna inay danta guud wax ka qabtaan ay soo sheegeen iyo dad iyaguna aanu niri bal qofkii wax qabtow ee aan hadii biin maayo dadku iskama war haye ee noo soo sheeg wixii aad qabatay dad isa soo bandhigay ayaa iyaguna jiray oo qayb labaada iyo qayb saddexaad oo aad dadinkii wax qabtay iska khabar maafishka ahaa ee danta guud wax ka qabtay meelaha fogfog jooga ee aan la ogeyn inaanu iyagana wax nool iyo wax dhintay ba aanu halkaa ay joogaan aanu ugu tagno aanu maaragtay si dadku maaragtay wax qabtay ee meel keliya iskugu yimaadaan meel keliya laysguma wada keeni karee meel ay dab ka wada qaataan la helo sidaasoo kale waxaan ugu yeedhaynaa qurbajooga dhallinyarada iyo dumarka iyo maaragtay gobollada hareeraha xigo oo dhan inay ka soo qayb galaan oo haddii biin maayo ay nala soo xidhiidhaan maanta halkan waxaa maaragtay fursad qaaliya aan u helay xaaji Ibraahim Xasan Axmed oo ah aasaasaha ama guddoomiyaha jimciyadda dayactirka qur-aanka kariimka ayaa haddii biin maayo halkan maanta nala fadhiya oonu maaragtay ku wareysanaynaanu fursadan u helay shaqadiisa ugu weyniya lagu soo doortayna waxa weeye waxa ay dayactiraan qur-aankeennii kariimka ahaa ee aynu dee ilaahay cirka inooga soo riday samada inooga soo dee diray ayaa sidaa loo gelayaa oo guddaafadaha iyo qashinka haddii biin maayo lagu tuuraya kutubtaas intay qaadaan bay haddii biin maayo wixii la hagaajin kara ee maaragtay madbacadda iyo wixii laysku dhadhajin karaa iyo jaldi loo sameyn karaa ayay u sameeyaan wixii kalena intay gadbado jawaanna ku guraan bay aasaan oo nidaamkaasay maraan sidaynu ognahayna inaynu wada qadarino oo wada qiimeyno waa inagu waajib qur-aanka kitaabka qur-aanka ah waayo haddii imika bilmatal ba aynu soo iibsanno oo aad maaragtay aad kaawiyad ama tallaagad ama maaragtay bahashan dharka lagu meedho haddaynu soo iibsanno hadalka ugu horreeya qofku soo tuuraya waxa weeye u guriga marka la keeno war inaga eega dabkeeda iyo sida loo isticmaalo oo bal yeena inagu qarxina ama maaragtay yeena inaga xumaanina balbuuggeeda ha la akhriyo marka tallaagad yar ama mashiin yar baynu qadarinaynaa inaynu kitaabkeennii qur-aanka ahaa ee ilaahay inagu soo amray inaynu baranno oo ku dhaqanno inaynu dayactirno oo aynu hagaajinno iyaduna waa mid meesha ku jirta oo lagama maarmaan ah xaaji Ibraahim ku soo dhowow xaaji Ibraahim Xasan Axmed oo lagu naanaysto Libaax ayaanu markaa haddii biinna leenay ku soo dhowow haddii biin maayo barnaamijkan ku soo dhowow waanan ku faraxsanay inaad nagala qayb gasho waad mahadsantay Rashiid Suluub Cali waxaan salaamayaa waxa magacaygii muuqayay aan horta waan salaamayaa barnaamijkan qur-aanka waxaan bilownay horta waayahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaggaad ku dhalatay Hargeysa
هرجيسات كل دلعتي حافظ الله بنوح حافظ الله بنوح بس كل دلعتي ويا جورمات قياسية دلعتي دوري أفرتكي دوري أفرتكي حقيقة كصابر بارتي هرجيسة هرجيسة نعم ويا هاي مياد وحير نوجشيك كرتا ماركتي تعلين تادي هوس أما وحي أبغى أبص بارتي iyo maaragtay dugsiyada quraanka iyo dugsiyada hoose iyo wixii adigu aad aqoon isbartay hadii biid maayo miyaad nooga sheegi kartaa waxaan kaaga sheegi karaa mulcaamad wax ka galay mulcaabdiin sheekh ibraahim baraawe abdirahmaan sheekh ibraahim baraawe allahuna xariisto mulcaamadaas aan galay dhowr iyo kontonkii markii dambana waxaan galay iskuulkii loolan jiray fisher imka loo yaqaano sheekh bashiir sheekh bashiir naam markaa kaas oo ka baxnay lixdankii culkii waxaanu hayn galay axmed guri axmed guri oo saagi stoomsan loolan jiray iskuulka axmed guri guri ayaanu galay haye ka bacdi deetana markaan halka waxaan dhameystiray xalintii waxaan qurbahi baan galay ha okay culkii qurbaha galay baan qurbajoog baan muddo dheer ha okay oo dadkii qurbaha markaa u dhaqaaqay shaqooyinka aad ka soo qabatay qurbaha hadii biid maayo mid ama laba mad nooga soo sheegi kartaa waxa weey qurbaha سعودي أريبي مركب تقول رنتي أروح وحنا هدي ده كي كشق يستبانها مقابل حتى بوك جاروا بارتي مقابل ده ونقال شرني العقوة نكهة اللي الحمد لله رب العالمين ها أوكي مركب مسات شوكت سعودي قال بدل ما تشوف ها أوكي ويا هاي وها جاك دي بين ما يوم أنت الحمد لله ونكفر أحسن هاي هل كان أدنى شوكت عافي ما بقبته بل إن أوركينا مجعيسة نورشيك قرر كمجلس وحلا جمعية الدعاتير كقرآن كريم كا هي إن قر ما الله أساسي وحلا أنا قرت رنتي كل 2009 كي لا بد يكون يسجال كي لا بد يكون يسجال كي أي فكرة داري قدرت أرتي وعي أنا وأنت دبده كيمد ها أيام مركان ما يلي حنوم بخود عاي هي حنوم كاسوا كسر بالليل وعي هاي marka halkaan aan imido waxa warad uu ka sar kugu dhacay hargeysaad iskaga dhimo waayahay runtii hargeysaan imid haye aan geel quraan in badan ayaan ayay isticmaali jiray markii dambe quraankan uu caan ka noqday ayay masaajidada ka wareerin jiray haye quraanka qaan jiray wana su'aal wixii googaan xitaa ka soo madaray dhexdiisa lagu riday yara googaa dhex lagu rido waan ka guri jiray waan ururin jiray aqalkaygan ku ururin jiray aqalka baan ku urayaa xogaa noqday baan bac ku ridi jiray midan wixii waday toddoba gadbadood markaan ururiyey ayaan xawaalaha naasa hablood ayaan ku asturay dadka way yaabeen maalintan oo suraynay war waxaan la aasay waa maxay baa la yidhi waxaan waa qur-aan waxa quraanka la aasaya war quraanka waa uu dayacmo waanu aasayna adu almuhim markii baan ku aasnay markii dambe 2010-kii 2010-kii ayay noqotay jamciyad nimankii la aasaasay waxa weeye cabdiraxmaan ka nimanka gudoomiyaha xumaan reebisi wanaag fariista cabdiraxmaan kaa qabo maxamed ciga ninka layla qabo sheekha maxamed ciga maxamuud bulcad inan ridwaan la odhan jiray allahuma sali calaa maxamed imaam badan oo sidaas oo ahli diin ah cabdiraxmaan ki kaayna mashad laxsa imaamki ah group caynkaas aan ku aasaasnay dad culuma iyo hadii been maayo wanaag wanaag fariin ku aasaasnay haye jibciidii markaa uu hirqad oo waa kacday waa la bartay markaa run ahaantii imaamka jibciidii aad iyo aad u wanaagsan tahay uu shaqeysaa waa yahay waxa nagacan qabtay oo naan iloobay soo socdaataa hal yiibaanu kugu yeedhaynaa maadaama hal weyn oo danta guud ah oo dad badan anfacaysa aad wax ka qabatay ama aad u heelaneed ayaanu haliyi anagu aanu kugu yeedhaynaa anagu berigaanu yaryareen waxaanu maqli jirnay oo lohan jiray waa qur-aanka kitaabka inta googooday guba fikraddaasina fikrad caama waqtigaa dee ay jirta bay ahayd maxaa haddii biin maayo fikraddaasi xaggay ku dambeysay qur-aankan san la aasayo yaa inigula taliyey waxaan horta runtii gubistii aasidii markaad eegto gubistii qur-aankii waanu quuli weyn dab ku qabo qur-aankii talabaad qur-aanku maba gubtaba asalkiisu haddaad gubto ood eegto sa waraad xaashid u eegto qur-aankii caynkiisi ad arkaysa haye marka waxaanu door badnay inaanu qur-aankii asturno oonu aasno somad garan sanadkiiba laba goor ayaanu aasnaa haye ama saddex goor
مركا سيدان دور بدني وسداس مركا سيدان ورورسان هدي بين مايو حقيسه كورورسان وحنو كورنا هورتا قران كو سدح ميلود بو كديعي هي مركا ووريس و كو ديعي هي مدارس القران كلو برتو هلك و ديعي و هلكا هي مساجدد بو كديعي هي لبا غريها نو كو ديعي هي سدح ميلود بو قران كو ديعي مركا سيده بالمثل بعض و صورورسان كتبتها يعني تحتشحن أما تلاديدي لغا قويي هدي بين مايا أرطا وحرم هاي سنة بابور بابولينا هاي بابور كا خير الله سينكي حرسي بأيبي نوال بوحطري والله شايا نكي حرسي الدولة دكو جري جري مسيرك مدحتويا حرسي بأيبي هاي بابور كي حاجيد مركور بابور نوهابو نوكياني هاي مركي دمنا بابور حاجيدة ايان كوب بدلني هاي عنوان قدر ادو نكاسا صوبت لها هاي عنوان بابور لهاي نكاسا بابور نوكياني وهاي marka guriyaha wacyi gelin baan sameynaa haye oo mikrofoon baan baawurki ku xidhnay haye quraanka soo saara quraan waxa jiray sinin sinin ku jiray sadduqta lagu xil ugu loobay haye wala soo qaadaya marka saasan horto wacyi gelin masaajidada waan urunay wax noo urugo la uriya madariska iyagana waan raxayna waxaan wax kutubo googar ma haysaan waxa ay marka waxa doonaan ka soo qaadna marka laba meelo doonu karin wax yar awra laba qol midna waan ku shaqeynaa midna waa lagu waa store waa lagu keydiyaa waa yahay markan aad quraankii bilmetal baba wixii hagaagaya aad ma aragtay aad isku dhajisaan ee jildi cusub u sameysaan haddana ma waxad ku celiisaan meelahi laga soo qaaday maayee masajidadii masajidadii baa lagu celiya ayaa lagu celiya ayaa lagu celiya talabaad markaa meeshii ka dadku u bartay ah arurti iyo dubarkii inuu ma soo kitaab sidee ayuu la imanaya ah walu hagaajinaya haye markaa uu qaadanaya waayee sidee bilmetal baba intan xafadahan ma aragtay jaarkaagu ma ka fargareenayaan sidee hawshan bilmetal baba gobolada iyo degmooyinka ma aragtay aad ugu ballaarinaysaan ee aad u geynaysaan horta awood baa wax ballaarisa haye awoodeedu waxay gaar weyd markii hore ilaa abaarsan gaar weyn haye iyo makintaan baawurka helay ha ilaa wajale ha ilaa gibili ha inta waan ku soo gurna waayahay imika gibili waxa buurame ayaa nala soo shimaan dhawayso waxaan kutub badan baan u hayno halkaan oo naga qaada haye markaa imika waxaan jeelan wiiga ka soo qaadno hadii alla ila berbera ha waan tago waan ka soo qaaday inta baawurkii uu qaadiyay haye laakiin burca iyo bariga ay wax u baahantay waa hawl ballaaran wacyi gelin iyo hadii biidna iyo kharash haad ya kharash laa dhinac soo noos okay waayahay shaqo muhiima ayaad haysaan annaguna waxaanu ilaahay iniga baryeynaa hadii biin maayo inay uu ilaahay inagu gargaaro waayo wax ka khayr badan oo la qabtaa ma jirto waxa kale oo aad ma aragtay markaan sheekaysanaynay aad ii sheegtay in baabuurtan qashinka qura ee guryaha ku wareega xaafadaha ku wareega inay raaciyaan ma aragtay xaafaduhu iminka ay raaciyaan qashinka la soo tuuraayay gudaafada ay ku daraan baltaana ka waran waxa horta qashinkan xaafaduhu marka xashiishka laga qaadayo waxay ku soo yiraan quraan haye nin walay maqlay horta baabuurtan qashinka gurtaa wareysta haye khaasatan kuwa koodbuur idaacadda in allahumma salli ala billah halka in mansur iyada baabuurta quraanka shaqeysa wayna yaqaana haye waa ka sheekhi oo kitaab quraanka uu caynkiisa yahay ay gudafada qurma haysan haa waa ka ma ku dhiibayaan marka horta quraanka halkaas uu yaala ka waxa ku soo saaray gudafad haye marka ma dumar kan qashinka tuuraaya iyaga ay ku ridayaan ayaa ku ridayaa iyaga ku ridayaa iyagoo garanayay in quraanka ilaahay walaal dib muujita aanu dibiga wax qaadi karo iyada garanay kadiina garan warba laakiin xalka lagu ridaa waa guriya marka nimankan qashinka guraya ayaa ka soo saaray nimanka darawalinta nimanka san caawiya marka la khalsafeeyay bay ila waxay quraan ama carabi oo dhanba ku qoran halka loo soo dhiga marka meel bay dhigan gaara way ururiyaan jibciid ay u keenay deetana ha okay waaye marka haliyay haaji ibraahin intee bilmetal baqiyaastaada imisa kutubad dayac tirteen oo dib u celiseen masaajidadii ma madrasadihii inteesa aasteen qiyaas marka aad qiyaas aasay ku sheegeen horta aanu dayac tirneen dadka siinay ka waxba kuma xusuusan u badan yihiin laakiin aasida ilaa waxaanu aasay
سدح كوني تطوب قول أو قد بضوط أنت اللي حدا سنون سدح كوني تطوب قول أو قد بضوط ها وقرأي كتشرو حوالاً حيرو أركي دونتا إيه ريدن بيلا دو قرأ كالك الواس هو معروف ها أوكي ما صاحب لوط وان هو أصلي أي ملبو يلا قرأ كوان هو أصلي وان هو أصلي أوكي مركا وحوي قولها آد ماركتي مانتا مركا ديبو أكتو آد sheegi karta mid iyo laba madnooga soo qaadi karta ee aad higsigaagi ku gaadhay ee maanta hayso guulaha wax madnooga sheegi karta wallahi day guulihi alxamdulillah rabbil alamin quraanka oo dayacan markaanu anagu qaragnay oo dayactirnay oo hagaajinay oo qurxinay ha diwa guul aye somad garan wax ka weyn ma jiraa ma jiraa badi iimaankaaga oo ku sheegay guurtahay waa sax weyn somad garan ninkii nuur layla nuuradiin ha iskuuladare waa sax bahad ha gudaafada anoo maalin gudaafad ku jira ayuu leeyahay la socday waan leeyahay waxa soo gudaafada ku jira oo quraan buu ka baadhayaa buu leeyahay barxaanta uu furay dowladdu uu u maqlayaa somal garan waa runtii quraan baa ka soo guray somal garan marka quraanka uu saas u dayacay waxaana dayacay dadkii uu dayacay dad jaahiliin uu garanay wax iska xil saaray ma jiro marka quraankii waxaanu jawaab maxaynu awaar ka baxna quraanka halka ku jiray haye maxaynu ictiraaf ku hayna quraankeenu waa kaasi haye mar hadday laakiin aynaan ihtimaam siin waxa la waxay noo soconaya meesha ma jiro shirkadda keliyan caawisay horta nin walba waa shay yaa ina caawiyey su-aasha caawisay telesom ha khayr ilaah siiyo haye shirkadda telesom la yaas bisha rabadaan message bay noo dirtaa haye fariimo fariimo ha quraanka yaa dollar ku dayactiraya sanadka dhan inta telesom fariinta ay dirtaa lagu wadaa ha kharashkiina hoosaadka hoosaadka ha ee shidaalkii iyo kiradii ah anigu ha waxa ma qaato ha maxamed cige iyo ninka leela maxamed barcad waxa ma qaata laba inaan iyo laba maqsin ha oo kira ah ha ayaa jira aye somad garan inimada macaashaadkoodu wuxuu wadaa somal inba lagu kofar garay oo lagu siiyaa waa okay kanu jira meesha marka aad iyo aad bay dadkii u barteen way socotaa shaqadii inuu wax u baahan tahay shaqadani gobollada si loo gaarsiin lahaa ah higsigiinu anigaanku higsigiinu waxa weeye gobollada in la gaarsiiyo gobollada gobolladii la gaarsiiyo ayaa muhiim ah okay marka maxaad qorsheynaysaa arrinta maxaad aad qorsheynaysaan haddii biin maayo intaad halkan ka tagtaan bilmetelbaba ceer gaaba ma tegi kartaanoo halkaa intaad ka ururisaan qur-aankii mar laakiinse waxa inii furan inaad abaabul samaysaan oo reer ceer gaaba ama reer laascaanood ama reer saylac aad dad sidii naas oo kale ka soo baxaan oo haddii biin maayo xilka ay qaadaan dabadeedna imiku jimciyad guud oo wanaagga qur-aanka haddii biin maayo iyo asturaadiisa iyo dayactirkiisa ka kooban aad noqotaan waxaanu doonaynaa iminka gobollada si aan u gaarayno gobollada si aan u gaarayno waxa weeye in horta aanu tagno oonu wacyigelino oo maalinkaa maanta imika dee culamada wadankaas aan wacyigelino saanu ku bilownay iminka maalin dhawato puntland banu ayaa nin puntland ka socda ila soo hadlay haye wuxuu yidhi war ma jimciyadaasaa tin haa maani wan ku doonayaa buu yidhi haye wuxuu shaqadan waxaa doona qalbiga ku jirta saan u bilaabaan garan lahaaye haye balii kaalay haye waan kaxeeyey haye halkii jimciyadii baan geeyey haye waxaan wuu yimid wallaahi wuu yimid haye mahad baa la yidhaha ha okay waa reer boosaaso haye marka waxaan anagu saasaanu ku bilownay ha qol yar baad furaysaa waxa la wixii waxa jira dad quraanka sameeya kaana waa digadasaa meesha marka saasaad ku bilaabasaa wixii kharashaad wixii hanti hayste dee ilaahay ka baqan kitaabu garanaya inbaa laga qaadi karaa marka haddii biin maayo higsigiinna waxa weeye inaad halkaa gaadaan gobollado oo laynagaga daydo maxaad halyay haddii biin maayo aad kala kulantay carqalada ama noo sheegi kartaa haddii biin maayo arrintan wax kastaoo la qabanayaaba waxay leeyihiin dhib iyo carqaladay leeyihiinmaxaad haddii biin maayo aad kala kulmay wallahi carqaladaha nu kala kulanay waxa weeye qur-aankii horta dad badan oo kasoo qaar baa kasoo jeeda warxagiga qur-aanka ma aastaan su-aalooyin badan baa lagu weydiinaya waxyo badan loo dulqaaday baad la kulmaysaa maxaa ka mid ah ka wadhay se maxaa waxa u aastaan qur-aanka maxaa u gubaysaan anmugunoonu aasta iyadina aasa su-aaloon caykaas oo aan iska rakhiisa ayay la yimaad waad qancisaan iyaga waanu qancinaa
لكن القرآن كان وحو كدمن واي شركة تلسوم آدم سيرو نور بوحو تري شيك بالين نكا آدم سيرو الشيخ حسن إلهي خير حسين إلهي خير حسين يلي تلسوم بها نعم مركز نواس وخير سبحان الله بحبه ولا محايد كعاوية حبالب الله الله ميلو هجاتية لأنه حميل بتقول لك الواس كره وارن وحبال هل كي حبال تذكر الواس بتقول لك الواس كره وارن إن دلوينا هذي مكاين ما ركتي هرف اللي أنا طبعا كي عشاء وجو خير كبرنا ما ها يا لو كشرا دي وحي هر إلهي ولا بحاي الشق ذاك غيب قادنا يا دي هدي بين مايو دي وين رصو حليلي كريان marka su'aasha kale ku weydiinaya waxa weeye wasaaradda awqaftu iyadu sidee bil meter bixiilkiinu yahay mayni caawisa naxam wasaaradda awqaftu sheekh khaliil naxam ilaaqaad baan leenahay haye ninka aad inuu aad walaasoon ninka la yiraahdo allahumma salli ala muhammad abdullahi iyo ninka la yiraahdo inuu culimo halka joogo sheekh dir waan u tagnaa sheekh khaliil sabad garan wayna waxa la wixii aanu caawiro lagu baahano wayna caawiya ilaahay khayr ee tamartooda ah ee tamartooda wayna siiyaan aha oo bii tii sheekh bari een waayahay maxaad soo jeedinaysa dawladdeena iyo dadweynaheena maxaad soo jeedinaysa dawladdeena iyo dadweynaheena waxaan soo jeedinaya kitaabkii quraanka waqcay ka noqday ميكي إنو إلهي يقارن إنو كتابك إنو فوشح ولا إنو قرحنو أو إنو ميل أصمي إنو لغو هجاتيو ولغو ضيعتيرو وهو يجي سيالة إما كلام قلو يربى الوشقية نبدأ قول ما سعوريات وحن لي مدحوين محمد سيالة محمد أحمد محمد سيرايو وحن لي هنبليو إذا عد لحد قبل الجار أيو سمي هاي القرآن كا القرآن كا القرآن كي وحو بهاي قبل ذي الجارسي إلهي خير نصيب متحوينا وحن لين متحوينا فرتان وفرنا وحوي مين إن الله سمي القرآن كي لوجو ضيع تروح لوجو هجاتيو لوجو سو هجاو هي صمت قرن دي تاسا نو نو دور انا ودا نو ملهم اوكي ودا سو دول ها واي هاي ان ان hawsha sidaad ku bilowday arin mucjisa ayu ahaayo waxa lagu sheegay xanuunkan adigoo dhaqtar u tagay dalka ingiriiska kansar baa lagu sheegay in reer maaragtay halkaan aad timid sidii aad istiri hadii biin maayad qorax casar si dhacaysa tahay iska diyaar garow marka fikradani waxyaalo badan baad qaban kareysaa bil metel baba marka aad ku fakari lahayd maxaa kugu kalifay إن القرآن كان هدي بين ما يجوني ولا بحضه حاجة فكرة داسي كتمت هدي بين ما يو اللي واحد قبنا كريسة أجو ما تشرى واحد قبنا يسيدت كل عسان ما تشرى واحد قبنا كريسة هدي بين ما يو وحيا رب ضم بعض قبنا كريسة ما ح القرآن ك يعني حاجة كتمت فكرة داس أصل كاجات فكرة دو حاجة كتمت تهور صبر كي ليه حلو كاسا كواي كسر با كواي تحباش يبرارك هي marka wax ilaahay u dhawaato ayaa doonaysa ayaa dii doors aakhiradaadi baday ayaa iyo mustaqbalka ay madka shay ayaa iska shaqaynaysa marka waxa weey waxay u kalifay waxa weey maalintu weeyay ninkii gaarin uu ka sarbaa ku haya bismillaahir rahmaanir rahiim annu hargeys aanimid waxaan xaggaas reeki wala soo dardaarmay waxaan xaggaas iska tagayaa halkan waa nimid quraankan aan bilaabay quraankii markaan bilaabay alxamdulillaah rabbi caafimaadkii ugu wanaagsan lix bilood markii joogay dib u noqday waa lay baaray قال هي دخل كي بعلم وربحها أمتي حد سميس بالك يقول عب مشري واحد واحد في القرآن أيام قار قرآن حد من تقول القرآن بارك الله يبارك سمعت قرآن قرآن هو بحاي ده باي بالك ودي واحد ولا شو بروح عينك عينك بقاس تبي برد قرآن كون جي لو بروفيسور كروي يا ري وحنا كوا كا في وكاين فايدة كور كيس وكا حنو كاس وقبي يمكن هو النيل وحلو عقابة بيتشلو هي دي مركب وانقرعية وحال ولا لو قرآن كاسر نسكته ويلي هدي بس قرآن كآخر الصوت هي دي هو كاسر كان كده ونوا قرآن كآ سوما تقول مياد مركب وح قرآن لا نختر هذه كهيسايو تحرع أو هدي بين ما يو أرنتا معجزة ذي لا يابين بالمتبدا قالوا يابين والهلي يا سوما وين سويبي وين سويبي القرآن بنو سويبي قال دي قول ورا خلصت وكنه اوكي كاس افكين فاعسا نفي اخبر نعم اوكي واي هي مركا اينو اغنو مستقبل كا نمكا تكنولوجيا عصريه هدي بين مايو واتن وحنركا مساجد ديو امكا
موبايلكي اي كاخريان هدي بين ما يا قرانكا ان غريهني ان تليفوندي او لجري ان دي ان ماركتي بالمثل بالنمبر با تابانيسا قرانكي حديثي وحديقي محاضروينكي او دد هلكاسد كدغيسن كرتا وخا كلو عجيب هدي بين ما يسغونا جيره قالين هدي بين ما يسو بخايو او ان سدا كوغو اخريايا او اد كبرانيسو ودا غاسو ددنا وخا وتا قرانكا ان ماركا ما لغا يابا ان 15 سنه ما 20 سنه سو سوصدا ان قرانكا دايعاديس هلكا اي كو غودو هدي بين ما يو ان علميغا تكنولوجيادو بالمثل بابا ان اي غادو الى هيدا كان قال حي قال اما و خلو هايزر ماكينه ديار او نوغا تيبيد حقان سعوديغا ها وان كور وان فريد قران قرانكا كتاب كو كوريدني و ريد قيا هي سيدي بدي يقول لك خرج يقول لك رسالية ما لك القرآن كي شوانو نوغو شرا هك بان قودي نايمك وين سيد بركضو كلا لك دينا هل كاسا مزيتين كوكو بينا وان بابلور بضان ووق هذا لها مركا دقاش كمانو كحالي نايم مركا يسوق بوضاء مركا هل كاكو ردين بطران وشي اللي قوكو بابايا marka culimada ma la tashateen hadii biin maayo gubitaanka iyo aasitaanka ee hadii biin maayo way ilaahay wuxuu yiri dabka cidnaha ku maaragtay anuu baa dad dabka wax ku cadaabay wuu dhimootay marka hadii biin maayo maadaama deeyad kullay hog weyn qodaysaan oo aad marka aad ridiqdan hadii biin maayo de aad ku ridaysaan maxaa marka gubitaan looga baahan yahay gubitaan wax looga baahan yahay soo wax mu noqon mu ridqin ha دي واحد واسا دي مركا وين دي القبع سو بابو هذي كان دي وحي موجرة مش بوتي اوكي سمها واي برمامش كان ماركتي انو ماركتي مركا مارهن تادي كفالي سنية انو لين عول بكاقني آت كو سو بحضي يدي يتيم كاقا كو عاوين ايي ليلى ضبرا او كود يا مواد كاغا دنت بود وحوين كسوق بتر ربع قرن نجي كود يا شذا مدن ان وحن رجين ان ما انت اني دد بدني وانا جاي كاغا ديدان ما حد فريسا هدي بين ما دليرا ما انت ودن كجوكتا يا هدي بين ما يدد كما ركتي ما ان هدي بين ما وانا جاي فريسا ادو شيغيسا دليرا ما انت وقتي كن جوكتا ان ماركتي دباتوين بدن او يو دباتوين بدن او انغو اينان سو مارين وجهايا لكن سي وجه كلا له دباتوين مر ولب نلش دباتو ويجيرتا لكن سي وجه كلا له سيده ماركا ما حد كلا كلا تلينيسا دنيره انو خن كلا تلينيا ايمك دنيره المساجدده كو جيرتا اسكولده كو جيرتا اينن كتاب قران اخر سنه رشيد كو اكبيس هاي هاي اينن ولب ساين سي جغرافي بو اخر يوم سات كدحيس هاي روح ليا واحد وريلها هل كان هو مساجدي كدايه دي كدايه او ما قران كو اخر يا دي ساين سي دي حافظين كو كو اخر سنه هاي اينن ولو عنق انا وحلي لك ليبان دونيا قفكي ليبان دونيا قفكي دوري الهي مالك ما تاخريس ولا سلاته كتاب قران كاك شقيل اوكي een waa yahay marka taaquladeedu wacyi gelin bay u baahan tahay in maaragtii ku maadinka ee imaamada masajidka laga wacyi geliyo la yiraahdo masajidkan quraan iyo xadiisun baa lagu akhrisanayaa waa dad yar oo dan yara oo aan leed behelin oo itaxaan galaayo dhalinyarada inay hadii diidma ku kul ilaahdan ku balamaan masajidkaas wax ku akhrisanayna isku keenkeena marka iyada qulladeeda in wacyi laga geliyo meena ahay masajidka ma haddu marna de kan akhrisay marna quraanka akhrisay marna ku akhrisanayo waa qaadan kartaa laakiin inimada masajidada ku jira wax quraan ku akhriyay aan kuma arag waan ku calaatay runtii waxa waxa masaajid nooga dayday waxa sayniska iyo quraan ku akhrista marka wax jira weeyay haye een waa yahay hadii biin maayo een wax dumaray ma in igala shaqeeyaan hawshan oo hadii biin maayo ama dhalinyari waayo ma aragtay een day dumarkii iyaga gurigii og kitaabkii halka la dhigayay iyaga og marka wax dumar iyo wax dhalinyari een hawshan maynigala een hadii biin maayo maynigala een qayb gashaa dumar badan oo dumar nala soo xiriiray jiray bir hore haye laba saddex sanadood waxaan quraan baan ururinaa haye hagee meeshiin weeyey haye waa halka meesheedu isku keen khayr lahayd isku quraan baan urursanaa anagu waan urursanaa isku keen keenaa haye runtii isba
اسمانا عرق لكن تلفون كان كل حين يجينا مركي دم دورك وحي لهين ورهدي السلطان وآسان وأود ونويني بران بان هينا عن الدين كونه أسطرة وان خص وقادنا يمكن قبل بيجتنا رش قيسو هل كان واحد دقيتين هل كان منصور بيدقيتين هل كان سوقينا منصور هي دقيتين حافظة مرتا وصغر وصا جوان بيكون ذا باور كان لصوم مرا وان كقاعد ما حد ما تاي سوي جوا بس صدق ور مصوم مرا واحد صور سوى كقاعد مرد ور نشقي واقوي شيء لان يرد ييجا كورهن لان يرد والله سوى هدي دي أي واي هاي هدي بين ما يو إن إبراهيم حاج إبراهيم مهلي إن حاج إبراهيم إن كل يبا إن دا دابين للجوجا ومركز طبعا هدي بين ما يدي جريدي وين سوقيسا maxaa maanta hadii bilmetel baba in aad ka baxdo meesha aad asaastay gudoomiye ka tahay maxay kula tahay shaqadii inay sidiida u sii soconayso si balaalanayso ina soo koobmin sideed maxaad rajaynaysaa waxa rajaynaya ilaahay inuu kitaabka kor u qaado ha inuu ilaahay anuu deewo calada galab dhacaysan ahay inuu ilaahay kor u qaado soomaad garan waanu soconayaa imu bilow anagu bilow baan nahay bilowgii imu waa laga baxayaa imu dadku heer galay jibciid barka uu laba aqoon dee laakiin imika dadku bartay aad iyo aad baa loo taxgeliya la soo ururiya la dayactira laakiin anu waxaan leeyahay ninkii doonayo qur-aanku meeshuu yaallow baabuurta xashiishka u wareyso waxa taada qur-aan miyaa ku jiraa haduu kuna waa kan waxaan ku sheegay waxba kama jiraa waayahay inagoo gabagabadii barnaamijka marayna wax kastaaba tacab iyo maskax iyo maal iyo haddii biin maayo tala ayay u baahan yihiin markii aad xaggaa ka timid ee maxaad xanuunka lagugu sheegay maxaad miiska soo dhigtay ama maaragtay awooda ama qorsho aad ku tala gashay ama dhaqaale aad tiri hawshaas sidaa u qabo waqtigaa qabo intaasi haddii biin maayo dadaalkaa la kaalay maaragtay waayo su-aasha waxaan ku weydiinayaa maanta dadkeennu waxyaalaha maaragtay dib inoo dhigaayo waxaa ka mid a xaggii waqtiga ayayna ka faa'idaysanayni oo waxaad arkaysaa bilmetelbaba niman badan oo odayaalo oo da'daadaasa oo bilmetelba haddii biin maayo iyagu laftooda howlgab iska dhigaayo bakooradiiyo cumaamad qaadanaya oo waad aragtay adduunkaa kale ilaa 90 jirka ilaa 59 jirka ayaa boodayo caradaya marka dadkaas hadii biin maayo maxaad gashatay ee hadii biin maayo aad miiska soo dhigtay wallahi dadkan waxaan gashay maxaad arintan hawshan aad gashatay nin walba markuu arko qur-aankaasaan uga shaqayno nuu duceeyaaad maxaad qorsho gashatay maal maskax maxaad miiska soo dhigtay dee bilmetelba waa timid waxaad go-aansatay inaad qur-aan ka shaqayso qur-aankii shaqadii waxay u baahan tahay lacag bay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay haddii biin maayo fakir bay u baahan tahay isku xidh bay u baahan tahay aftahanimo ayay u baahan tahay dadka lagu qanciyo maxaad markaa adugu aad soo dhigatay waxaan soo dhigtay miiska qur-aankan horta inuu masaajid markaan soo galo judha waxaan lagay qur-aanka mulasaegaa xitaa hagaaji system loo dhigu leeyay qur-aanku qur-aanku karaamu leeyay qur-aanka inaad karaamisa weeye dadka qur-aanka nin walba si doonuu dhigaya qur-aanku si midigta loo dhigaa waa la hagaajiyaa waa la qurxiyaa taasi waa taa talabada anugu markaan ururinayo galabta masaajidada mati waan wareega ilaa waxaan tagaa calaamadahan tagaa masaajidaana gelin ma jiro waxaan eega wax dayacan soo madgar waa soo qaadaa cid aniga lacag kuma siiso nibilg hor ilaahay intaa yeer farintaa loo diray yar labada yeerad iyo saddex afarta ina meesha shaqeeyab iyo xalla waxaan ku qabnaa ma jirto qur-aankii imika dadku uu bartay wuu hirgalay waa la ururiyaa wuxuu baahan yahay marka waxaad la timid dadaal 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 xoog leh iyo qalbi iyo go-aan adag baad la timi markaa da'yatana waxaan rajaynaynaa inay kaaga daydaan sidii oo kale dadkii odayaashii aan ka sheekeynaynay ee markay kontonka gaadhaan bakooradii iyo xumaamadii iyo qaadanayay ee maaragtay howlgabka iyagu iska dhigaayay in haddii biin maayo dee waddankii wax la gashado oo diintii la gashado
oo maaragtay dhalinyaradii wax la gashado oo aan la is dhiibin ayaa maaragtay laga qaadanaya quraanku sidiisaba mucjiso meedhan weeye marka hadii biin maayo bal mucjisada aad hadii biin maayo aad ku aragtay aad ku bogsatay maahina maxaad kale ee mucjisooyina ee bilmatalba aad ku aragtay كل يسقون لهم باب معجزة. القرآن هو معجزة. محمد مركاك وأركتي. أنت على أورولين السيارات كوتشرت. عارف ما تكي مركان كي بوكسدي يعني أنت كان سركوك ما عارف كود عين كي بوكسدي. وش هو معجزة هو وين؟ وياي. شو ما تقول مستوي اللي مشرتو. هي. مركان بس كانوا حيلها. أنا حنوك أصلا يقول عيو. قرآن كاي إلهي. هم بعد. هم با ضيعتي هم با هجاتي تي إلى هنا وكوارخيا. قلبك يقول إلهي الصلاة. صلاة قرن. مركان وحنا الله هون. دي قرآن كي حل على إسك صاروا وياي هاي إن واحد كلا أو دبعتوين كمان تودن كين نشروا واحد كشي واحد كم إذا قف كست أو ما عدت كين إنها ولا هسا مفلك كشقيا إن قف والبابا إن طلابك كستو قاعدة بخير كأو قاعدة مونا جو قاعدة حلا ولا نيا إن دتك عسا كدم بيا أما هدي بين ما يو وحاسو وحاسو قد اللي يعني أما هدي بين ما يو برمامش كاسو وتا وريا وحكوسو سيي ورمهيد باكوسو ديبتي ورم وحك استبد ولا ملا أولي يا ولينا حن بلقى إيجي يا مركا محات كلا كل التتاب وده توه حن كلا كل مين ورت رج باب مودين أنا كوش قيس وحن ورك المحيا الله هدا أنا الدنيا أنا كوش قيسه أنت لابد بصبوري الدنيا وقال سبنا هيزارو سمعت قال ما عرف الوضع ما تبي يرفع الوضع أنت كا قاعد ما تدك سود بسلا ولا وحاء كير هرجي سبنا نافد خرب مودين أنا كوش قيسه حاشا لله سمعت قال ها هور إلهي مرة نوش خيناه وحلا وحن فوق ابنه إلهي هور في داعد مو إلهي مغلية واللي باللي تلاكته صمد قرن مركان كي اللي بان دونية ذيك القرآن كمان قش هور إلهي نوش ها عمل كيدينا عمل كيدينا حقول رقم القرآن كي ها إلى لي أنا يسكح كنا يسكح كنا أنا مدحوينه وحن فر ياو إنه كتاب كي خير الله سيف هو جالسي قبلاً إذا حد إن قبلاً اللي جالسيه إن قرآنك كروق هذا وحول بوي إنه هاجي يا تقول الدك هو هاجي تذكرك هو هاجي تلكك هو هاجي وحول بوي هو هاجي لكن تو كتاب كين عينك هاي هاي حلو وحي إنه هاجي يا وكفود يقولوا ترى ذاك ستبكي سو فاد قرن كلي أدون ورير لقمة وعي شغلة الهيسان ما لك لا أدون كم إذا ميات قارقتي أو بالمثل بلقى وضع أما أفريقيا أنا كمان أعرف ورنا قبل ورجيسة بلا هو هذا بلا ويبا بلا هرجيسة بلا هو أنكر حيث أنا نمل خروج صوب حمر كيبي بري أنا أقولكم حنا تبلغين ترى الكحرنا سو فاد قرن عيان بيبا ولا لا هي لك يا وحمر وحن دي سومالي بابي دين في بلقيته وارش معين يكون الصميسه يا قرانك كروق هذا فريت هون جالسي لكن كابو صار سووا هرجسي بيلا صحيح وحولني مشروع عن غربي يكون شري سانو بالابان قرر الهاي بالكاري يورد هون كهي هالكي بنجي معلومات بدن بنسي وارو ورمي واسدا يسوي ويا هاي وحن كسوق قبل قبلين يا سؤال بان كسوق قبل قبلين يا الدون كي وحن نقضي دخل ريب يا تاريخ إن الرهبة مركا هدي بين مايو دي وحن أقبام إنسان إن لبعتن سنة أما تمن سنة كهرتو سلا ضد بلاودين يا هدي بين محل كات كب بلاودين وح قراءة ملينيك قري أو هدي بين مايو أنت كشقي سلا وشقي سلا ضد صور رسان في ليا أما هدي بين مايو ملينيك دبي أما قراءة ملينيك دبي نعم برد في ليها رنتي ولا نيك دبي مركا نو آس نص ما غري مركا نو حقبنا إنه برنامج شنو قبل نبوي شتى هونو ذي نوجر في فلاش نوجر سمعت قرأ وأنا جا كمالي أنا جا نشوف القانون ده تاريخي كتير إنه قرآن كسر له وعيان مخبرني دي تسوي شتى وهي هاي وحنا مركا هل يكوسو قبل قبلنا برنامج كان أنا جا معركة تجمعية دا يو لأني أنا كل شقي سبع و مهما قيدنا هاوشاس أو نلين نجساك الله خير إلهي وخير غباهي نلك كلنسي هالكا كسي وضع وحن دوني إنا إنا أبا المرين شهادة إنا إنو إنا قدونسي إنو أو مركاه دي بين ما يؤاد أنا جا أقبشان بانو ماركتي أن ماركتي كسو قبل قبل إنا برنامشكا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.